بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا جنل كينا قام فرر إيه قلب السامية وإذن صدى وين عيسى ومالي وين وان إذن سلاما مل بجوكتان مالي ونكسن موضوع عمانتك هات لينو وحواي وحواي دتك عقلية دتك كعيارة gaslighting أيه دهان لغة إنجليش ك عربي جانو حيل دهان متلاعب العقول تلاعب العقول يعني عقلية ده هي كعيارة أنت بدن وحديك دتك نرسيسيستها أي حنوسن دتك حنوسن أو نفسيا جرن أو إضرابات نفسية قوى هي هذيك صدى حيلة طوي هذيك صدى واي adoo fiyo waxa lagu leeyahay waa waalan tahay adoo wax aad maqashay ayaa waxa lagu leeyahay waxaas ma maqleen maay ma ku dhihin adoo laga gardaran yahay adoo gar leh ayaa lagu qasbaya mararka qaar inaad dhahdiraal iga raali noqo miiska adaa lagu soo gambinayaa sheekadii oo dhan adaa lagu soo gudinayaa waxaa lagu tusinayaa inaad adiga tahay qofka dulmiilaha ah oo dulmilowga ah oo qaladka sameynaya inaad adiga tahay xeelado ay adeegsadaan waa dadka nafsiyan xanuunsan oo maxay ahaytay dadka rabaan inay ku ciyaaraan oo maskaxda ay kaga qabsadaan waay xeeladahaasi waxaa ka mid ah wuxuu kugu sameynaa waxaas ma kugu sameyn qofkaasi amba gabar waay xaaskaagay noqon kartaa soo marka waxaa waa adiga marka ay maxay ahaytay noloshaada gudaha ugu jiraan waa soo marka kaleenta waxa waay dhib ma lahan waxa dad banaanka ah dhibaatadoodu way iska yartahay amba xaaskaaga waay amba seygaaga waay waxay ku leedahay ma kuhin ba aniga waxaas adiga qof waalanaad tahay ba iskama khalaysaa wax adiga maskaxdaad aad ka soo heshay aniga ila imaaneysaa miya ninkana saasoo kale ku leeyahay adiga maymaymay waxaa intay kasoo maqashay goormay ku dhahay ma ku dhihin haddii aad dacweysid oo dhibaato ay idin soo kala gaarto waxaa waaye weligay kanaan kuu sameyn jiray weligay qalad ma kuu sameyn weligay kanaan weliga malaa'ig waa ayaga malaa'iga isay ka dhigaya weliga waxay ku dareensiinayaan waxay rabaan inaad adiga shalay aad dareentid oo dhahdid alla qofka maxaasa ugu sameys kanaan kuu soo sameeyey wixii wanaag ay kuu soo sameeyeen oo dhan waxa ay kuu sheeganayaan lagu xasuusinaya kanaan kuu sameeyey markaad kaas ahayd kanaan kuu sameeyey markaan kan ahayd dhibaatadaas maalin heblaay ay ku haysa intaasan dartaa u maray adigana maanta saanaad igu sameynaysaa adigii oo dhibanaha ahaay ayaa haddana waxay ahayd waxaad bixinaysaa raaligelinaad bixinaysaa igraal noqo deesa walaalay amba walaalo igraal noqo kaa khaldana maskaxdaada lagu ciyaaraa dadku waxay ku sameeyaan kalsoonida ay ka dilaan kalsooni dara ayay ku ridaan maxay ahaytay mararka qaar waxa waaye markaad la hadlaysid oo kaleeta wayisaayaan way kaa aamusaayaan saaxiibadaa mararka qaar waa laga helaaya laakiin saaxiibadaa mar walba waxa waaye gudahaa kuma jiraan soo ma qof walba xataa qofka gudahaa ku jira oo noloshaada ku jira oo seygaaga ama xaaskaaga qasab waa inaad bartid qof inuu ku ixtiraamo qasab waa inuu ku ixtiraamo oo ku qasban yahay maadaama adiga aad ixtiraamaysid aad wada nooshihiin gurigan waa inuu ixtiraam ku dhisnaada waa inaad bartid ha noqonin qof jijilicsan jijilaaca siyaadada ma fiicno dadka aadka u jilicsan waxa waaye oo mar walba tanaasul ka sameeya oo mar walba ayaga leh tanaasulaya mar walba waxa waaye iska dhaaf qofkii waxa waaye qof xanuunsan haddii aad la dhaqmaysid ma anfacaa qofka xanuunsan nafsiyan qof jiran waa soo ma isaga ma yaqaan waxaas waa kugu sii diganaya waa kugu sii sikanaya waa kugu sii sikanaya ilaa marka dambe uu ku ceeji ku qabto oo waxa waaye nafta ee kugu nafta ku dhibtaad gaaraysaa marka horeba waxa waaye istoob leh qofka haddii uu ixtiraam la-aan kugula dhaqmaayo waa ku dhageysanaya markaad la hadlaysid wuxuu isaga kaa dhigaya amba isaga kaa dhigaysaa qof aan ku maqlayn oo kaleenta yasid waaye waa lagu shtiraaya washtirid waaye way adeegsadaan mararka qaar soo qofka ayaga ay ku sameynayaan qof waxaa waaye maho maskaxiyan ay haystaan say doonaan ay ka yaraan dadka qaar waxay umaleeyaan inay sixiriyiin sixir ma ahan maskaxday ka qabsadaan dadka waxaa waaye dadkaas xanuunsan ayaga dad aada u caqli badan waay marka way yaqaanaan marka ugu horeysana qof caqli leh ayaga marabaan qofka caqliga qabo waxaa waaye maasha allah caqliga foortad leh ma ahan dadkan kaleba inay caqli qabin ay caqli way leeyihiin laakiin caatifad yaa dabooleysa caqligood marka dadka ay adeegsadaanba noocaas waa soo maha marka horeeta
oo caatifiyan aadka oo caatifadooda ay ka sarayso oo caqligooda aan shaqaynayn oo mar walba iska dhaafsaan uu ka waday cudurdaara loo sameynaa qofkii saanay ka waday saanuu ka waday saanay ka waday qofkii kale maxay samaynaysaa marka muxuu samaynaya gaslighting samaynaya waa kugu soo diganaya waa kugu soo sikanaya waa kugu soo sikanaya wuxuu ku gaarsiinaya heer kalsoonida dhan uu kaa dilo dadka kaas gaslighting ka soo maray ee mararka qaar kalsoonidaa ka dhimanaysa ee xataa haddii ay kasoo baxaan mudday ku qaadanaysaa ee malahan doorasho xataa maranta hadday suuq ay aadaan xataa ma dooran karaan marada ay rabaan ma dooran karaan noocaan ma qaataa kan ma qaataa qof inuu dhaho waa ku dhiirgeli xataa dad wax gadanaya oo ay arkaan kan io kan yaa fiican malahan go-aan xataa malahan go-aamada ma qaadan karaan go-aamada oo yaryariiska xataa ma qaadan karaan waayo maskaxdaa laga soo gumaystay soomaa maskaxdiiyaa laga soo qabsaday caqligooda yaa lagu soo ciyaaray marka xeelado badan ayay adeegsadaan saaxiibada xataa haddii ay ku jiraan kuwa noocaaseed oo maxay ahaytay gaslighting kuu sameynayo waxaawaay xiriirkooda ku jar soo dad xanuunsan ay u badan yihiin inta badan ama hagaagayaan oo ku daalaysaa xiriirkooda jar waa laga aamusaaya maanta gafuurka lagu taagaya sabab la-aan waxaa ka haleysay mataqaanid waxaa la rabaa in la dhaho maxaan kaa helay maxaa kugu dhacay wejigaasaan waay maanta waxaan kaa arkweysaa ma kugu arki jirine maya edab daradaas iyo lalabadaas waxawaa markii lagu keeno qofka haddii oo wax kaa haleeyay ambaad wax uu kaa tabanaayo waa inuu kii rahdaa ee waxbaan kaa tabanaaya waxaasaan kaa haleeyay waxaasaad iga haleysay waxaas maxaad ka wadaysaan laakiin sabab la-aan qof maxay ayd ku caraysan ambaa kuisaaya marka asxaabta aada la joogtid asxaabtiina dhan aada la hadlaysid oo hadalka aamusaay oo maxay ayd aamusnaan wuxuu iska dhigaa inuusan ku maqlayn waa ku maqlaaya si fiican uu ku maqlaaya gaslighting waay maxaabay caqligaagura waa inuu ku ciyaaro khalaas stop jooji qofkaas jooji ma ku qasbanid inaad noloshiisa aada la sii wadid mar walba adiga saaxiib wanaagsan ayaad u baahan tahay nin wanaagsan ayaad u baahan tahay xaas wanaagsan ayaad u baahan tahay mar walba qof wanaagsan ayaa ku anfacaya qof aan wanaagsanayn waxaa waaye banaanka ka mar waa noolaan kartaa noloshaada qofnaa ku xirin marka dadka waxaa ugu dhib badan marka ay noqdaan xaaskaaga marka ay noqoto iyo seegaaga weliba seegaaga ugu sii daran ee marka uu noqdo dadkaas noocaas xanuunsan marka maanta haddii ay wax idinkala dhacaan markii dacwadii ay imaato oo familkii loo dacwoodo waa is oysiinaya waa is oysiineysaa xaliimo xaliimo waa magaceeda xaliimo yacni qofkii xaliimo lahaa ma ka wado laakiin tusaale usoo qaadanaya asagan waxa waaye cali waa is oysiinaya marka dacwada ma ninkiiyaan kasoo qaatay cali xaliimona gabadhiyaa kasoo qaatay waa is oysiineysaa markii dacwadii ay imaato familkii is oysiineysaa way ooyneysaa waxay leedahay aniga kanaan u sameeyey ninkan kanaan u sameeyey maanta saan u abaalgudaaya miya ninkii waa naxaaya asagaa dembi uu dareemaya shalaay uu dareemaya maxaa qofkan saan u dhahday ninkiin saas waay waryaa kanaan kuusoo sameeyey inaa kanaan kuu sameeyey markaas saas aheed marka kaas eed maanta saan igu abaalguday miya reerkiina igu dacweyneysaa miya marka wuxuu ku leeyahy reerkiinaad igu dacweyneysaa miya anoo saan kuu sameeyey anoo saan kuu sameeyey maanta khaldiir hadduu iga dhacay maxay ahayd inaad qarisid ma aheeno in gurigeena u asturnaado ma aheeno haa maxay ahayd xataa ayaga waxaa waaye nimanka oo noocaaseeti ah xataa axaadiis ay kuusoo adeegsanayaan diiniin xataa mararka qaar waxaa kugu soo gabanayaan naagta ninkeeda amar la-aantiis inay guriga ka baxdo ma ahaan asaga sax waaye inay ka baxdo ma ahaan laakiin asaga ma ahaan noocaas ma aha nooc yani abuse kugu heysto oo maskaxda kaa heysto ma ahan oo ku dhibaateenaa oo mararka qaar ku garaacayo mararka qaar ku caynaayo noocaas waay marka adiga waxaad dareemeysaa shalaayaad dareemeysaa maxaad ninkaaga saan u sameysay maxaa adigaa raaligelin bixinaayo oo lagaa gardarnaayo asagoo wax xaleeyey amba iyadoo wax xaleesay gafuurkay taagaysaa gafuurkuu taagaaya wuxuu rabaa raalli ahaa asaga in lasii dhahuu rabaa waxaa waaye gaslighting allaa caqliga dadka waxaad ujeedid waxaad sameysay markuu wuxuu ku dhahay maba ku dhihin uu kuleeyahay waxaas cali waa inkiraaya wuxuu leeyahay ma dhihin waxaas goormaan dhahay marka wuxuu kugu qasbaaya inaad adiga aada iska shakisid nafsadaada inaad tahay qof waalan oo aadan ahayn qof caadi ah xaliim waxay ku dhahaysaa waxaas maba ku dhihin goormeen ku dhahay mawaalantaha adig wax iska mala abaalaysaa miya waxaa iska arkaysaa miya adig wax la iska arkaysaa saasay ku dhaheysaa iyadan marka haddii dadkaas ee noloshaada ay ku jiraan qaar badan oo noloshooda ay ku jiraan way badan yihiin noloshooda ay ku jiraan aa jirta xaaliyan hadda marka waxaa sameynaysaa markii khalad uu kaa galo qofkaaseeti khaladka waqtiga uu kaa galo qor
وحي أقدر قر وحي إذا دحمر قر هذه مرة كار بين عادنا تا وهي المامة ما هو وهي المامة صوحي أقدر هاي أم وحي أقدر هذه وهي المامة سأعلم حوي ده أم هو إيرين أما أنا قل ووركيس أرومي سنة سأقفك وأسيق وحي أقدر هاي أروق ملاني أم بعد أيد وحي أقدر هي سي أروق ملاني سأمرك قلن إيه بوكس وخاذو قر مركات قرتت وحا مركي دعوة إيماتو أو لسكسور جيستو أو سكور إيماتين أني جو حاسمة وقولين هادو كلهم مال هبلة إذا هذي وقت قص إيه وقت قص ساعة دس إيه ساعة دس تاريخ مال سسي هاد مال هبلة هاد موضوع عشان كود هاد ليني ورك سانع إذا هذي وركان إيه جوج إيه دت كاس أورت أو حنوسن أيه إيه دت كودن سسكو إيه يقول ما دخمان دت حنوسن إيه وحا أركي ساعينين نوع عس إيه oo gabar u soo qabi jiray soo gumeysanay oo soo baabinay oo soo bahdilay oo soo cadaabay gabar kaleente laakiin oo dariiq saxda ay ugu la dhaqmaayo way heblaydaaneeti nin ay soo baabin jirtay ay soo bahdili jirtay nin kaleenta guursanay amba ninka si hore ay qabay saas ulum dhaqmi jiray way qofka waa asaga ayaa xuduud sameysan kara qof kan asaga ayaa baraay soo ilo dhaqmaa markii horeba qaladka wuxuu leeyahay stop ee gabadhaaneeti oo ninka xanuunsan uu soo gumeysanay ayda nafsiideeda daciif ahayd soo ma markaaneet way ka baxday nolosheeda qof kale inta soo gasho qofkii ee ma aha ama ulo dhaqmaa wuxuu hadii ay tahay qof shakhsiyad adag leh ee ma ulo dhaqmi kara sidii gabadhii hore uu ulo dhaqmaayo kaleente ma ku sameyn karo gaslighting ma ku arkaysaa ma aba gumeysan karo ma abuse karo wax xun ma ku sameyn karo waa xeelada maya iga joojiye dhiciyob waxa la isfahmaa markaas waxa bilaabaneeso ee allah heblaaya heblaayadii aan qaw jiraya heblaayadii ma ahan yani jaceel ma ahan ee qofka oo umuhanay oo leeyahay heblaayadii aan qaw jiraya bilaa ma ahan wuxuu rabaa gumeysigii ee meeshi uu ku sameeynaay dhibaateentii ayuu waay markaas u shalaayna oo allah heblaayo kala ma jirin allah heblaayo kala ma jirin ila qof xanuunsan waa qof xanuunsan ee daawo inta badan ma daaweysmaan ayaga nafsiidooda xanuunsan waa adag tahay marka qofkan kale inta waxa waa qofkii ma aha marka wuxuu leeyahay tan balaay allah ku rido tii hore ka fiicneed tii hore ay ka fiicneed waa adiga wanaajin weys hadii ay ka fiicneed ayada maxaa wanaajin weys maxaa si qurux badan aad ula dhaqmi weys waa ka fiicneed marka noocaas ay tahay dadka gaslighting sameeyay waxa waa nooc narcissistayaasha ah ayaa adeegsada dadka caadiga ah ma adeegsadaan ee gaslightinga dadka caafimaad qaba oo maskaxdoodu ka tahay caqliyadooda ma adeegsadaan ee gaslighting waa yani qof bini aadan ee maxaa u dhibaateynaya marka gabar kale inta ayadana saas oo kale inta markii oo nin waxaa qabay nin oo maxay ahaytay oo shakhsiyadiisa adagaa qabay soo maaha ma ka ogolaanin marka way kala tagaya qof daciif ah helaysaa waxay ku sameeyneysaa waxyaabihii shaydaanka u tusinaay shayaadiinteed wixii ay rabeen ayay ku sameeyneysaa oo maxay ahayd marka labada qof isku mid ma qof walba sida adiga iska dhigtid ayaa lagu la dhaqmaayaa marka noloshaada marka horeba waxa waa xuduud sameeyso shakhsiyadda adag dadka ma jecla dadka qaar ka mid ah laakiin shakhsiyadda adag adiga amaani gelinaysa soo aniga ruuxaan inuu ii nabad galaa rabaa aniga jirkaan inuu ii nabad galaa rabaa akhligaan inuu ii nabad galaa rabaa saas daraadeed waa in shakhsiyadeeda aan adkeeya xataa haddii aad tahay shakhsiyad daciif hadeer beri waa noqon kartaa ee qof leh shakhsiyad adag ee annaga oo dhan qaarkeen oo annaga kamid shakhsiyadeena maalin maalmaha kamid ah waxaan ahayn shakhsiyad dad shakhsiyadooda ee daciif tahay dad aan fahamsaneen dadka waa isaan kuula dhaqmaya adoo waa isaan u sameynaya qofkan waa isaan kugu sameynaa macnihii oo dhan waxawaaba fahmaysaa markaad akhligaaga aad kordhisid oo akhrinta aad badisid ood wax aad baratid ood maskaxdaadii caqligaada noloshaada aad kor aad u qaadid waxaa baraneysaa qof ma kugu ciyaari kara qofkan wax u damacsan yahay hadalka ujeedada uu kaleeyahay xataa ma u baahan tafasiraad ma u baahan fasir iyo yeel iyo ma u baahan wax walba waa fahmaysaa wax walba ku kala cadiin waxba masuu ka qaldamaan qofka ka aamusiin mararka qaar waxa ay ka aamusayaan labo beri saddex beri aamusiin oo ciqaab ay kugu sameynayaan gaslighting nooc kamid ah waaye haddii aad la nooshahay xaaska waa maanta ka foorkii kuu taageysaa ma kula hadlays waxaa ka helays mataqaanid ayad waxa waaye shaydaankii aad tusinay maho wixii adiga kugu sameynaysaa wixii kugu xalinaysaa mashaakilaadkii wixii adiga shaydaankii aad tusinay maanta ka foorkii kuu taageysaa waxay rabtaa intaas inay adiga ay ku weliweliso maxaan haleeyey maxaan sameeyey maxaan ka haleeyey maxaan kuu dhimi heblaayo
asagana saasoo kale inta waa maanta maqul hadlaayo gafuurku buu taagaya shib kaa dhaa markuu shib kaa dhaho adiga shiba ka dhaheysaa ma la isku wareereysoo dadka xanuunsan waaye dadka aan la hadlaayo dadka caadiga ee waxa waaye dadka isqaba ee shib ma kala noqonayaan waaye shib u kala noqonayaan haddii aan wax kala tabanaysaan waxa waaye hebel miyaa waxaasan kaa tabanaya waxaas anay kama helin aad shalay sameysay han igu sameyn heblaay miyaa waxaasan kaa tabanaya mar dambe ha igu soo celin haddii aad rabtid in gurigeen uu ahaado guri qurux badan in qalbiyada ay isku furnaadaan waaye maaha inaad gogafuur isku taagaya oo isqabo ma jirto ma jirto wax qalad ee waa ma jirto marka waa kaa aamusaayo gafuurkuu taagaya wuxuu rabaa intaas inuu adiga ee maskaxdaada inuu confuse ku geliyo waa isku buuqaysa maxaa kaa helay ninka maxaan kaa helay hebelow asmar walba waxa waa ayagoo gar daran anagaa gar leh ku leeyihin mar walba gar adiga waa gar inaad gar leedahay waa og tahay laakiin caqligaagii ku ciyaarayaan soo waxay kugu sameynayaan caqligaagii ay galayaan ayaga waxay kuleeyihiin maya saa iisaan maaha saana ay ku sameysasa wax uu sameeya isaga waa inkiraaya dadka caadiga oo noloshaada ku jira xataa mararka qaar way sameeyaan asxaabtaada ayagoo qalad leh inay kaa caroodaan ayagaa wax kaa haleynaayo ayagaa caroora ayagaa gafuurka taagaya qofkaasoo kaleenta waxa waa liifadaa loo gaabiyaa waayo adig waa ogtahay in aadan ahayn qofki waxaliye qofku waxaliye oo qalad kale asagua asaga raali gelin ha bixi hadduu bixeynin waxa waaye hortiisa u baxo waayo qof adiga probleem nafsiyan ku gelinaya mar walbo noloshaada ma u qurux badno waayo adduunyada wax yar waa inaan nabad iyo naxariis iyo jaceyl aan ku noolaano waay caafimaadkeenan aan ka fikirno waayo dadka gaslightinka ee lagu sameynayo inta badan waxa waaye marka ay kasoo baxaan xataa waxay ku qaadanaysaa muddo dheer inay kasoo kabtaan ama ay kasoo baxaan noloshii ay ku jireen aad waqti dheer ay ku qaadanaysaa inay kasoo baxaan inay qof normal ay noqdaan waxay galayaan depression ay galaan inta badan depression aad xunaa ku dhaco maxay ahaatee marka ilaahay hanaga najiyay shartooda sharta kuwa xun dadka inay dhibaateeyaan ay rabaan ilaahay hanaga najiyay waxaa jeclaysta videoga maanta inaan intaas idinkugu ekee adoo ku mahadsan daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aada siisay videogan video hay inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu jaa